shir lagu taageerayay mashruuca quudinta hay'adda WFP ay ka waday gobolka Heelan ayaa waxaa lagu qabtay degmada Dhahar oo ka tirsan gobolka Heelan. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray Ciise Maxamuud Ciise oo halkaas inooga soo warrama. Shuruunaha ballaaran ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Heelan. Shuruunaha kan waxaa ka soo qaybgalay maamulka gobolka Heelan, maamulka degmada Dhahar, xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland, mas-uuliyiin ka socda hay'adda WFP iyo NGO-gaas fudud, uqaal dhalinyaro waxgarad, ururada hooyooyinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Shuruunaha kan ayaa waxa uu ulajeedadiisu ahaa in lagu taageero hay'adda WFP iyo mashruucaas fudud oo muddo 2 sanadood ah quudin ka waday gudaha gobolka Heelan. Inta uu socday shirkan ayaa waxaa goobtaasi hadal laga soo jeediyay mas-uuliyiinta kala duwan ee goobtan ku sugnay, waxaana hadalka daafuray guddoomiyaha degmada Dhahar Mustafa Cabdicaadan. Dhibada hay'adda WFP waxay ka howlgashay sanad iyo bar ka hor, intaana waxay soo waday inay dadka abaaraysan ee jiilaalku marba marka dambe ku sii xoogaysanayo inay wixii tabarteeda gaarsiiso. Sidaynu wada ognahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, la wada yidhaahdo dhammaanteen ku shukrino ka mahadcelino shaqada intaa leeg cidda qabatay hay-adda inoo qabatay. Waxaan horta rabaa inaan hadalkayga ka dhaafay inaan mahadcelin ballaaran u soo jeediyo hay-adda WFP oo ah mashruucan bacdallah hay-adda inoo suurtagelisay barnaamijkan inoo keentay. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa NGO-ga SVD oo halka shaqaalihiisiida nagala joogaan oo qayb ka mid ah isagu ah hay-addii hawsha NGO-ga inoo fuliyey innaga gobolkeenna keenay iyo degmadeenna keenay, isagana mahad ballaaran baan u celinayaa bacdallah. Marka waxaan u baahannahay inaynu NGO-geenna iyo hay-addeenna iyo dadkeenna inaynu la shaqayno mashruucakan meel walba soo maro, sida guddoomiyuhu sheegay meel walba ka soo dhaco. Cidda ku dhammaanaya waa idinka, cidda farta wax loo saari doono hodhow oo lacagta raashinka qaadanaysa waa idinka, cidda guryaha laa doonta waa idinka. Marka waxaa loo halgamayaa waa idinka inaad ka faa'idaystaan, inaad hay-adda soo dhaweysaan, inaad NGO-ga iyo wiilasheenna hawshan inoo wada inaad la shaqaysaan, inaad shaqada markay idiin yaraan aada jiibtaan u fududaysaanin. Taa way ka codsanayaa. Iyo taydii hore waxaanu markhaanti furaynaa in hay-adda WFP iyo NGO-gii wakiilka u ahaa shaqo muuqata oo wax ku ool ay ka qabteen. Waa ku mahadsan yihiin baahidii dadkii kama ay bi'in. Dadku waa wax ayroobay, wax yar u hareen, wax yar wax ma faca oo caano iyo cadah ma leha. Gaajadii sidee bay u jirtaa gobolkan? Waa gobolka ugu population badan baan u malaynayaa Puntland, indhihiinaa ku arki kartaan. Waxaa la keenaa 20% wax ka yar bay gaartaa. Dadaalkiina idinku ku maadsan waxaa qabateen, waxaanu leenahay laba jibaara oo kordhiya saa idinkuba qirteen. Annagu waxaanu xaqiiqsannahay waxay tahay arrin faa'iido ahayd oo bulshadan soo gaartay. Waxaa la yihi 2600 oo qoys baa ka faa'iidaystay. Qof haddaan u celinno waa 15600 oo qof. Nolosha dadka in waqtigaas gacanta ay helaan waa wax Ilaahay looga mahadnaqaa. Waa wax looga mahadnaqaa bulshadii kala gedisnayd oo hawsha ka soo qayb qaadatay oo hay-adda WFP oo horeyso NGO-ga implementation-ka lahaa hawsha fulinayay qayb ka yahay, maamulka gobolka iyo maamulka degmada oo xil badan iska saaray saan xogta ku hayno qayb ka ahayd. Waxaynu horta aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaynaa, Ilaahay baa mahad leh, laakiin aad waxaan ugu mahadcelinaynaa hay-adahaas mucaawinooyinka bixiya. Waa lagu liibaanay, aad baan ugu Ilaahay baa mahad leh. Wixii wax keena oo dhan aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxyaabaha nala ku boorinayona annaga ayay dan noo tahay inaanu nabadgeliyo iyo muxuu ahaayey wixii noo yimaado ammaano iyo ceeb la'aan iyo dhib la'aan iyo hawl yari iyo wanaag inaanu ku qaadano. Waxa weeye abaartii shereeda oo xoolihii socdeen dadkiina sinaadayo gaajo lagu sabiday gargaarka haddaan la helin waa lagu yidhahaa. Hay-adda NGO-ga SVD oo fulinaya barnaamijkan iyo hay-adda WFP baahidii sida bay u taagan tahay, tii maalintii taagnay sida bay u taagan tahay, waa tii wa xoolihii ka sii dhammaadeen. Marka waxaan rajaynayaa in diiradda la saaro oo WFP iyo dowladduba ay xoog sii saarto
dadka masuuliyad ay ka saaran tahay. Waa Ciise Maxamed Ciise TV SBC dhahar.